iyadoo la filayo in dhawaanahan uu roob da'o ayuu guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho kormeeray goobaha biyofariisiga ah iyo sidoo kale qashingubka. Duqa muqdisho ayaa sidoo kale la dardaarmay shacabka soomaaliyeed in ay qayb ka qaataan in bilicda magaalada muqdisho dib loo soo celiyo, sidoo kalena biyofariisiga shaqo fiican laga qabto. Waxaa kaloo sidoo kale la dardaarmay maamulada degmooyinka biyofariisiga. Duqa muqdisho ayaa kormeer si qarsoodi ah aan la ogeyn, hordhacna uusan jirin kormeere xarumaha qaarkood iyo siday u socoto shaqooyinka loo qabto shacabka. Sidoo kale wuxuu la dardaarmay maamulada kala duwan iyo qaabka ay shacabka ula macaamilaan, wuxuuna ballan qaaday in maamulkii si wanaagsan ula shaqeeya shacabkiisa abaalmarin gaara la sii doono, halka qaarka aan la shaqeyn lala xisaabtami doono. Duqa muqdisho oo ugu dambeyntii markuu kormeerka soo dhameeyey la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay ujeedada iyo hadafka guud uu ka lahaa kormeerkiisa. Maanta waxaan sameynaynay kormeer aan ku tegaynay waraha ku yaala magaalada Muqdisho degmooyinkooda oo ah kuwa biyuhu fariistaan xilliyada roobabka. Warahaas runtii waxay isugu jiraan kuwa biyihii laga saaray oo laga dhammaystiray iyo kuwa weli ay baaqi ku yihiin oo laakiin la yareeyey. Maadaama la galay xilligii roobabka oo ay suuragal tahay maanta ama berriba inuu roob da'o, waxaanu ku urgelaynay nadaafadda magaalada iyo meelaha ay biyuhu fariistaan. Runtii waxaan soo aragnay howlo u baahan in si degdeg ah wax looga qabto hadday aan lahayd waraha biyuhu ay baaqi ku yihiin iyo meelaha u dhow waraha oo dadku ay ka dhigeen qashin qub. Bulshada gobolka Banaadir ku nool waxaan ugu baaqaynaa inay gacan siiyaan hay-adaha ka shaqeeya nadaafadda, ama ha ahaadeen kuwa biyaha dhura ama ha ahaadeen kuwa qashinka qaada, inay gacan ku siiyaan, isla markaas qashinka inay iska fogeeyaan oo meelaha loogu talagalay qashinka ay qashinka gaarsiiyaan oo ayan dhigan wejigooda ama waddada ayan dhigan. Maxaa yeelay inta qashinku ku jiro ayuu cudurku ku jiraa. Xilliga hadda lagu jiro waa xilli adduunka oo dhan uu ka qeyninayo yacni cudurro allaha naga haayo. Cuduradaas waxa ay kusoo dugaan sida dhaqaatiirtu ay noo sheegayaan nadaafad darro. Marka haddii la rabo in cudurkaas aan ka badbaadno, waa inaan ku dadaalno nadaafaddeen. Marka in gurigaaga hortiisa uu qashin tuban yahay oo uu aada u wasaqaysan tahay ka turjuma mayso inaad caafimaadka iyo nadaafaddaba aada ka taxadirtay. Sidaa darteed, bulshada ku nool gobolka Banaadir dhammaantood waxaan rabnaa inay si feejignaan ah, dareen ah ay siiyaan yacni khataraha dunweynuhu ka digaayo, gaar ahaan dhaqaatiirtu way ka digayaan, taasoo allah naga badbaadiyey lagu sheegay inay magaalada Muqdishona laga helay kiisas ama dad buka oo cudurkaas uu asiibay. Marka qof kasta oo ku nool magaaladan ama ku nool dalka Soomaaliya, meeshay doonto ha ahaatee, waxaa rabaa inuu u dhuga nuglaado tusaalooyinka ay bixinayaan madaxda dowladda iyo mataqaanaa dhaqaatiirtuba. Marka waraha biyaha waa laga dhurayaa haddii aan la idmo. Waxaan rajaynaynaa in waraha iyagoo nadiif ah biyihii laga dhuray la gaaro xilligii roobka ama roobka uu soo da'o. Qashinka magaaladana hay-adaha ku shaqada leh iyo dadweynahaba waxaan ku boorinaynaa, ugu baaqaynaa inay si iskaa wax u qabsan ama isxilqaana ay u nadiifiyaan oo xaafad walba qashinka hortooda yaalla ay isu xilqaamaan in meesha laga qaado. Cabdikariin Ciise, Shabeelle TV, Muqdisho.